السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال ملك استودك جوكتان دافا عالم كا وحل سوق عرامين تي اداوين جرتين ورك تلفيشن كا عالمي جاي ستار تي في ورك وحاودين كايمان يا حرون تقود اي تلفيشن كو كل ايه مقالة دهر جيسا وحن ايدين لسعودسين دوناني قوه محمود عبد بره قدو بداد وررك يقو كود داوان دونتان وحاكم ده madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kulan la qaatay gudiga abaaraha heer qaran ee Soomaaliland dhalinyarada ka soo kala jeeda gobolada Togdheer iyo Awdal ayaa taageero u muujiyay garabka la baxay toosinta xisbiga mucaaradka ee wadani magaalada Baladweynana waxa gaadhaya qoxoontiga ka soo cararaya dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee u dhaxeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Golaha abwaanada Soomaaliyana waxay baaq nabadeed u kala direen maamulada ku diriraya magaalada Gaalkacyo. Dawladda Gambia oo sheegtay inay ka baxayso maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee Hague. Wasiirka warfaafinta ee Itoobiya oo ka hadlay sababta ciidamadoodu uga baxeen qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkayagu ugu door karoona, balse intaynan u gelin warkeenno faahfaahsan aan ku nasanno qadarada ee bulshada ah.